جاجوس هلاو سو قبطي جاجوس كو وخما ينا سو مارو نقدي لكن جاجوس يدوي كلا اغلب بدن ينهدي ودنيا دو بحسن ميسي او دول كي سوماري اين هاد ولا لا وريغي هو دنيا نرو بحسن هي بتي صدح ميلود مرك لا يراد وحان املينا يا لبا ميلود هي بات وهذا دولكي كجو بدوا بحاي انت اللي قاعد تسكو جرتي مونا وريغي انت انا و خو كعبسن يا ويل ايريغي هو رمو هو سيدي سي اسغونا غودوميا تلو غوريد بين سلوغان و خي دحاي كوبل كشينيلين سلوغان و خي كدحاي او لالا وريغي دغموين وين سلوغان قلوجي يا دولكي حقا اه رمضو اي قبستاي ما تا وحي مريسا كترول كي مغالده جيكجيكه اي كارا مردايره حبطو كدحايسو داد كي قلوجي كسو قحاي اي عرورتودي يا ماتيدودي نغ اورما انت كدغتاي دي سو قحدي قوفتي اهي با لغا دبي ويبيدا اورما اي سو ويرتو كترول كو سو ويررتو او وفولايو ciidan wadanka waa joogay Soomaalidu waxay dhaadaan inay taqaan yaa tahay laba yiraahdo maalku yimid buu fidin oo la yimid waa la kala adkaan dad baa halka lagu leen jiray reebo la idinka gacanta hoorsan jiray isagoo uu ra jeeday reer Cabdiilla iyo reer Isaaq waa labadii jirbe Maxamed Subeer dad isugu xigay akhtar iyo isirkiisa iyo reerahooda oo dhalan reer Isaaq iyo reer Cabdiilla walaalayn ahaayeen weyn ahaan doona حبر كم بدلي دور انت على واك قرش بديه مارن بامبيرو سو سعودي با دغالكي كبلوداي اي ريهبل با ايدن غوميسن جيري يا ددك انو اسكو ديرو يا ريهبل امس دغال سو كيا كدعي غاوينا يا ريدل با استلي وهاي استلي مريحان يا موسو قعاده او دغالكي سو دمات با اون لهين waxaa istiray sheekhaash iyo ana khair waxaa istiray baagari iyo hawiye oo baabar gidere waxaa istiray habar gidere iyo kubcad haddoogu intaana waa wax uu soo abuurayo badalka uu sameeyay qaybta koobaad ka ku jira ee qabiilada kamida oo reer Cabdiilla la yiraahdo anigu daafka ku dhufanaya kulli in badan oo idin bukta waxaad haysaan reerkiinaad u heerinaysan reer Cabdiilla hadii aan ka soo jeedana macnaheedu ma aha inaan sheegay in hadii lagu khaldamo sabab ku jira yimid danaan hay marinina walaalkii ba gaari laga tuuray 500 oo kun ogaadeen la waayay oo tikre iyo systemki meesha ka jiray idin walaalkii Allah u naxariisto qof dhintay oo mootan weeye laakiin ragii dhintay iyo gabdhii dhintay iyo suldaamadii dhintay iyo waasadii dhintay ee la barjiyay ee qaar geeradoodii la laayay ee xawaal wareediyada ku jira ee kabahoodii hadda qaar la soo saaray oo ku aasan kama wara fiicnaa inay 190 iyo ka fiicnaa ma aha qofka marxuunka ah ee wax ka sheegay inta waxay u celi waa fulay oo intaas oo dhaw waxa uu sameeyay waa fulaynimo marka uu hadlana waxa uu ku hadlaa waa arta reebal basida yeeli jiray reebal basida yeeli jiray min garaga moolirka dulqaad dood iyo dagaal baa lagu doortaa saddexdaas fulaynimo waxa uu keenay dhulka Soomaaliyeed in lala wareego oo saaka jigjigay xabad ka dhacay fulaynimo uu keenay ciqtiyo magaala Soomaaliyeed ahayd axmaar inay kaga awood badan tahay Soomaali oo jidad uu xidhan cabsi ba keenaysa oo waa fulay xaar weyn oo fulay nimada halkaas ka yahay dood waynu aragnay oo markaa uu hadlayo nin weyn oo qolfu ka dhacday
نوين هذا الكلع يوجد غرف كلع ذي بالليل مركو هذا هي وكو هذا وين هارجنا يعني بوا حاله يدي ويل بهذي واي هو يدي يا يعني إله ويل كي قال لي تدي ويدي إله ويل كي وح خير لي إيش يكون ما ينادين هو يا وقفول يدي مركو هذا أفكار مركو كلا هذا وحلو كلا عرب مركو هذي أوها الله قش كستل يدي غرف بروها وهو إنه أرجنا وضاد مشوك التغيير هنا وين أرجنا عبد إلي يسستم كي تريهم بكرة شكايا نكر رجع مقاري حرالها نكر كوا مشغول وحسمية وقت جو هالك أشوف سووا حسمية بكرة فكرة باست is left وهيستوري لقى شكايا إن لقى شكايا مهم على وسمية رسالتك وحبا أورك طالع يني كلا دلت مويا محيسو كل نيسا وحبا لكن وقتها حاضر كواحد شوقا يفيوتشر كاسا مع رؤوس مينا ضدك تانا كما هضم سيدنا اللي ديه شري يضد بها كان لغو عاسي يضد بها كان لدري يقبلها لك في صديق بلسو تاغية وضونا ماشي وكا تاغية وين أرقنا داغنا سيغا عاركو سوكرا وحي بيسي وديق إلهي وحقا عند الشاقوه كو إلا جوغي إيه وبس الله هو دينا كو أكبختي كو أكال الأول كي بداه 20 بليون والله يمغلا لغو ما الغوف ما يسو غري هرتا ما الله يمغلا عود ما تشيرا اللي يسو غري غفكا محمد يوسفو أريا كلغا وي دادك كلغا ما يسو غري كلغا ما يسو غري تلافك اسكا غاتبر هذا وينو أرقني وحاو كوها الله هبل باسي دا يالي چرو بكوها الله هبل وو تغي حمانتي سياسة بات سوالة تغي الدون قددك بنا آدم كيردول كسو يستاغي امامو كسو قبت عبد بانو دبعارو شخصيا مرا قرصان هيا دوو حتى كوا قبيل كي قريها هيو ويستاغر اسكو قول هارنو هاينا دي آدرير أهاني قريها هيسان اسكو قويس بانو هاينا لكن ما كنا عدول بوحنا إلى هذا التاجرين والظالم قف والبر يسوى دوك وكنا مال بالسيق على يا كفن برا عيسى اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا والله قولي عبدي لي ظالم بوها فبما كسبت ايدي بو كسبت ايدي ما تبني هذا كلها هيا dadka u doodahay iyo dadka u hooyay anigu may ila nabca inuu dhaqan ahaan inoo dilay dadka waxaad ogaataan damiirka iyo hanka hadii laga dilo iyo wax kale hadii lagu sameeyo hanka oo laga dilay iyo damiirka wax ka xun ma jiro weena baa dilay dadka aaminsan baan ahay next 100 years wuxuu lagu sameeyay kama soo waaqsanayna hadda ogaada intaas oo eeday isaga oo lahaa هذانا هذا قدم لكم هو هذا الشرير وهذا هي نقول كله إذا هذا دب عكس سنتنا عرب كم مرة كان كل نفط قبيلة بسم الله إذا هذا مكون بدل اللي هذا عكس سنتنا نقول كنا له هذا جست هذا تلا سنتنا يسجل قبيل بعد دكتور ده خير بس كلا ده لكن هذا نقدر وحيته واسدا وأنا قدم بيني هذا كي سمت بكون دكان هيا dulkaan ninkale waa ninkii toobay wax ku haystay kula dagaalama waa ninka gabdhihiisa loo marjinayay waa ninka xabaal walaalaynta Itoobiya ninka wax ku haystay raadinaya dawlad weeye akhtar wuxuu ina baday laba degmo oo ii door oo daaqsan ku timid oo laba wasiir leh iyo sagaal gobol oo lix wasiir leh شكي شاهد مين أرقنا مالك يمين ده وحنا وقبل بالعباي بقول كي بصوت بكي هي دجانك وأما غلا يوري أفغشوش له ريل سقولا أنا هاي لها يدوره ميله كان هاي ألا وداري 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 قلبي تاري ما دين كده تاري تكلم سومالي بعد دجان لها يدوره عطف كدادري يواركها يوم مرت مرت هذا نايه
هذه الصومالي كلا أي دكتور أمر هير كي نادي جاي دورة أشيء يسوي ده بس إذا أشيء يسوي دو مركا كل ما قلنا لقب سنتنا أنت ده وتو بيشري أنا أنت ده وما أنا تنتين تو بيا لحقوق قب سن لهين هذا الكي يحق بديس وحوي قبيل باكو سنتنا ما ترى قبيل كين عكتر روحو قاكو قاري قبيل وقادين ليدا دو عدو كالها إنو مينورة تكاليقو يم يبي قدر دوين يرقو بيا دو دن قلو والبا شداد با ماشا لغا هلاي dad ku dooday ayaa arkay gobolka qorxay baan ka tirsanahay oo Soomaali ka soo gudbay oo shidaal baa laga helay oo shidaalka hadii laga helay deen Soomaali dhulka waa kala leedahay reerkii dhabaha looga heli waayay idar baalka kada wuxuu leeyahay dhul baan u leeyahay ogaaday aanu deganahay ilaa gobeyd oo dhan baashaatii la soo baxay shacabkiiba waxaa loo duleynayaa iyo ciidankii qaranka ee wadanka ee liyo booliska ee wadanka uu lahaa ba waxa loo duleynayaa oo loo gubeyo in cagjar uu tirtiray si ogaadeen minority looga dhigo wuxuuna shaar la galay Soomaali si ay maal walba u soo weeraraan waxay loo aragnaa oo markaati la rogay yahay ciidankii liyo booliska oo la leeyahay oo dhowr iyo toban inta la dilay hadda dhaqaaq kirtay la yiri oo mareexaan uu ku qabaabahayo haddana mareexaan dhabcay macnaheedu ma aha laakiin ogow xaafad xaafad waxay u wareegtana xasarad weyn waxaan aragnay ciidankii liyo booliska meel walba lagu leenay ciidankii liyo booliska markii la arkay la isku kaaji jiray gabdho ay geeyay isay ilmaha soo tuuri jireen taare ila cagta ba sababa ina abi ina ali jiray niman habar abarti aw raacin wixii aanu ilooba soo nin xiray iba ogeysiinin arrinka dhameeyaba soo yaalaha loola iba mun maayo sheegow wes nin aan tiri jirna haduu taliya nin aan tegi jirin baa taga laba qodob baa israacay aruu ninna uma joojiyo walaalkay haduu yahay ninku haduu khaldan yahay uma joojiyo dhagax buur hadday tahay qabridaar hadday tahay wadhaar hadday tahay gobolka khaladku uu ka jiro waa sheegahayaa inay inay dadka uu bikro jabiyey dhagaxbuur buu ka soo jeedaa dhinac agsharna wuu sii gumeeyey labaduba waa reer dhagaxbuur gobol gobol markaan isu kala qaado dhagaxbuur baa ceebta iska leh aniga oo og shacabka reer dhagaxbuur inay dulman yihiin oo dhibaatada ugu badan dadka hadda ay ku dhacaysa iyaga ay yihiin waxaan ogaa wiil maali dhaweyd la dilay reer waaskooshin iyo reer haruun baa isdilay waxaan ogaa arrin mishina oo la furiyo in cajar gurubkiisu ay furiyeen wiil reer haaruna oo la dilay hadda ogaada weriga waa isdeli jiray ninna ma dhaafi jiray geeridiisu waana la xallin jiray ma is weydiirisay reer haaruun iyo reer waskoshin arrintooda waxa loo xallin laaya waa in cajar ogaada odayaashii iyo waxgaradkii inay galaan arrintaa dabcay anaa dowladu heedaayuu yidhi welina arrintiibu wadaa oo labadii reer dhex ku dhex wadaa wiil baa la dilo assinashin loo dilay si loo yidhaha reer waskoshin baa dilay arrintii baaritaanka markii la sameeyeyna waxaa la ogaaday in cagjar aabihii staafkiisu inu dilay weligaa ma aragtay nin madaxweynaan ahay oo dagaal loo soo dirsaday oo jaajuusa oo aabihii uu staaf leeyahay weligaa ma aragta weligaa ma arag toodna saasuu ka yahay deeqna saasuu ka yahay saaka xabadu maxay maraysaa katroolka jigjigeena ka dhacayso oramay ka ridayso jigjiga oo lala wareegayna waa sugayna qabsada qaradii oramadu ay dheertatay ee jawhar iyo lama magarsayso waxayeen fiisaka loo soo doortay waxaan idiin qirahayaa oon laygu haysanin in cagjar abi waan ku kufsanhayaa ee hadda sidii haweenkan ku isticmaalahayaa kaale haddii uu yidhaahdo inuu dabada dhiibanayaan waa bikaas tiba jilic oo ka sheekaynayo waa laysunayay laysu hayo dhaarkay xaarka iska duxaarka fuli xaar weyn ciseer hiyeen wadisteeda ninka kugu dhiba weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa neefare anidi se haddaad dhahdo xarig lagugu xidho qofku kaxyadu baahan sooma kunguri maskax buu qabaa jaajuusni buu kusoo koray xoolo jaajuus buu kusoo koray isir buu lahaa soomaaliduna waxay dhahdaa weel kasta waxa ku jiru dhididaa
isirkii ugu waayay si jawaa ma guuraan abaadu churchus yahay churchus ma doqonaysaa ugu hadduu churchus yahay churchus ma doqonaysaa mitida hadii churchus tahay wariga ayaa allahaba hidahaagu isirkii ugu waayay si jawaa ma guuraan hiduuna ma qarsoomo ciidanka lalaaya ee dhowr iyo tobanka la diray waxaan idiin sheegahayaa rag baa tihiin ciidanka milatarka marka laga hadlahayna goob dagaal marka tahayna ciidanku isaga amarka qaata cidda idin dilaysa iyo cidda hadhaqaaqina uu idin leeyahay ninka buka dhakhtarka aada ee maanta liberationka ee nairobi laga daweyn jiray haddantadana dubay laga daweynhayay yura idin baa dilin waa ciidanka liyu booliska haddaad wax garanaysaan dadka iska celiya soomaalidu farta kale ay akhrido waxaa weeye every action reaction qofka tallaabada kugu qaada inaad ku qaada mooyaane soomaalidu waxa kale ay garan karta waa intaa ninka ay ninka ragga u yaqaana waa ninka markuu hal rabaaxo ku dhufto toban rabaaxo ku dhufto ogaadeenka laakiin reeraha naga dabeecada ma yaqaanaano soomaalia wax la yidhahda kaga go-an tahay waxaan idiinayaa oon idin ku bishaaraynayaa in cagjar waddanka inuuna ka bixi karin in loo diiday inuu ka baxo waddanka dhakhtarkii u aadi jiray ee dubay xitaa in loo diiday kuwii canaasiirta ah ee hoosta kaga jiray garaabada uu cuno qoryaheeda cuni jiray ee jaajuusiinta ahaa xitaa inuu waddanka ka baxay yidhi baan idin hayaa waddanka kaga bixikee in la yidhi arrintaa markuu ogaadayna inuu yidhi waddanka ka baxo ha bixin baa la yidhie xaaladaydu ma fiicne baan hayaa aakhir waa tagahayaa waxaana idin hubaa inuu jeel galahayo taas waa dhukuro cagjar aldamiimu lkhaa'in laakiin ogow ballan ilaahay waxaa ah in cagjaro ballan ilaahay waxaa ah dhibaatada jirta nin walba wuxuu bartay intuu wax sameeyo oo dembi galo inuu wuxuu doono iska sameeyey cabdile meeshuu ku jira waad ogtahaan uu malaynayaa waa meesha ugu sakeeya eed geli doonta marka kalena xabad baa gogaaga ku dhici doonta ku bishaaraysaniyo taa waxaan kaga gudbahay dhukuro cagta waxaa isoo hadhay ssc inasheergaraysaan baa jeclaana lixdan baa taagan tihiine inasheergaraysaan cabdirashiid shaqlane waan kusoo qabanayaa balqabsoo mariikaadiyo nin meeshan tadaan rabaa wax inaan weydiiye cabdirashiid shaqlane war soo qabsan ragaa taa e aniguna sagaal bilood baan ku dhashay baan sagaal bilood e cabdirashiid shaqlaan ninka layihahdo qabso xaar weyne xaarka iskadu marka xaarka iskadu nin raga sheeganaya sagaal bilood sidayda ku dhashay qoodh iyo xeraal aan lahayde qoraalka meelaha sida intuu iskhariyaayor soo qorahaya muxuu macno ii samaynaya aniga sagaal bilood baan ku dhashay su-aal baan ku weydiin lahaa haddaad xeriya leedahay oo hooyada wiil ay dhashay maalinka ay ku dhashay maad qabsatid suuf intaad soo qaato tiboonigii gabdhaha ma garan dabada iska maray intaasaan ku dhahaya adiga qoraalkaagana waan arkaa laakiin nin isku kalsoon baan ahay banaankaa ninka isoo dhigay baan ahay anugu iskuma kalsoonid adugu mana hadli kartid adduunkana waxaa ugu xun sagaal bilood nin ku dhashay oo nin leeg ku dhiiran waayo inuu la hadlo oo meelaha qoraal xunxun uga soo qoray caaye taasa ugu xun in cagjar life buu iddaa wada aniga waana ku dhiiraday waana ku dhilahaya waana ku dhili jiray cabdilayna saasaan ku ahaa laakiin kuma dhiiran kartaa adugu adigana hada intaasaan ku dhahayaa dib isugu laabo oo balninimadaada inaad saxdo isku day nin ma tiid haddee naag baa tahay adigana intaasaan ku dhahayaa ssc baa isoo hadhay ssc ay si dhiib le baan idinla hadlahayaa maanta waxaan idinla hadlahayana macnaheedu ma aha in talada aad gafaysaan garasho la-aan inay idin haysana ma aha laakiin ciyaarta bannaankan ka joognaa ciyaarta bannaankan ka joognaa annagaa daawanayna mistaagyo badan baad samayseen kow siddeed bilood baa laydin leynhayo oo madaafiic caruurtiina iyo maatidiina lala dhacahayo oo weli qaarkood ayna soo laabanin oo daafaha adduunka ay ku daadsan yihiin ninku markuu ku dilo waa la dilaa
إلهي بقى قرآن كيسا كشاقي إن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والسن بالسن أولئك مبرؤون مما يقولون الله مغفرة ورزق كريم قف كادوك دليل دي شحق بعض الله دينيا إلهي ثلاثة باقي حق لك اللي هذا اس سي خلاص سداد بلاد اللي نقرا هي سداد بلاد اللي نقرا هنا اسحاب واحد يسبي مجنون قف بلاد واحد والله يدك سمين ريسي رالغا هذا تلم بسوق القله هي واخ بلادم لو سميه والله يدك سمين ما جرو غوشي الى هي وايد سي اي او وعلى يدك سمين هي اي اسحوالك اي انتي نن من قرتي ني لما دينا واد غنريسان واد غالنتين dagaal ka sideed bilood madafiid caruurtiina la dhacay iyo guriyina la duminay iyo maatiidina ee umusha iyo la dhawaxay dad ku guuleysteen dagaalka cid dawada waxa ahaayeen habar jacalo oo dawladda shaatigeeda inay ku laysan rabtay habar jacalo liqa rubanto 89% ciidanka idin leenahay ee dhulkiina joogay habar jacay ahaayeen talagalkuna wuxuu ahaa dhulbaanta inay ka arsadaan guushii ilaahay waa idin raaciyay fataxun baa la dhahaa habar jacayna habar jacay waa jabtay dhimasho marka uu yartay 2000 oo nin habar jacay waa ku weyday dagaalka ilaa 1500 oo disability ana waa jirtay oo curyaan noqotay waa nafiseen waana ka yimid siyaasiyiintooda iyo ragga dagaalka waday oo meelaha nabad gacanintii ku jirtaada hayay oo toodhoon hayay waan arkay waxa la yaab leh oo aan la yaabanahay oo qaadan lahay anigu habar jacla daris baatiin ragga dadka kana leedihiin dil iyo qaan gaara waa lagu digtaa maalinka xagashu dacday habar jacla ciidanka ku gabareysa Soomaaliland iyo iyadii boo isla jabiseen The time is lost, lost forever. وقتی کارلو بولی که کام مقیعی هی. گالو دن وحید داده every dog has a day. دادال بدن ات سمیسند دیوشه بدن یه دیگ بح بدن. سوماری لوحی لودن چری یه چمروی دی بری دو ونه یه وحیدی یه هر چاله وقت چمیسند. انگلیس رو کیو قاضی اینا دستکتان میگه اینا دستکتان ماهین. هر چاله عروتي نسي أقحضي لأن واحد هاي ذي سهبرت على ذي الله دمجن سي عروتي نوقحضي أنا أقحضي هاي سنة دو دي ملتري أردن بعد وريكتين سومالي لو وحي لو رجري يدور وحي هايستي أردن بعد وريكتين واحد واحد دموا خلط That was the first mistake you made mistake كوبادة سميسان كاسوها Second mistake أوك بعيد lugu urun haya ciidan baa la qoran haya idor qolo walba ciidan buu ku qoray cidda loo ursanayo loo
soo qorinaya ciidanka waa idinka. Mistaaga labaad waxa weeye ciidanka oog jooga yacaynaba ee aad ka xoog badan tiina la uruunaya tababarka loo furay. Why don't you why? maxaad u sugaysaa nin aad ogtahay inuu kugu soo maqan yahay oo cadowgaaga oo adigu aad diyaar tahay. Dagaalku waa elhel, dagaalku waa diyaar garow, dagaalku waa saarnaad military, dagaalku waa khibrad dagaal. Khibrad dagaal baad leedihiin oo waa jabiseen. Saarnaadoodii baad qaataan oo diyaar baad tihiin, heegan baad ku jirtaan. Riisanka aad u sugaysaan ma garanayo. Hadka naga dhaafmayno. Ma guryihiinna inaad difaacdaan baad ku jirtaan, mise ragga inaad guryihiisa ku qabsataan oo iidoor waxa uu rabaa beeraysaan baad rabtaan. Waa secondary mistake. Haddii ayna dhicin ciidanka og laydinku urunhayo inta la tababarahayo inaad sugtaanna waxa ima doontaa idinka oo shallaaya tallaabada iyo jaaniska aad haysataan maanta. Waa jaanis labaad. Waa secondary mistake. Mistake labaad aad samaynaysaan wey. Diyaar baatiin, waa jabiseen. Ragu marka uu dagaalama hayo labada ninka gacanqaadka la horeeya guuleysta. Gacanqaadka ninka la horeeya ragu baqtigiisa kama tallaabsadaa layin. Waa khalad inaad difaac ku jirtaan oo sugtaan. Waa secondary mistake. Waa mistake labaad. Hal mistake oo kale ha samaynina. Labada mistake waa idinku hayaa. Hal mistake baa soo dhaafayo. Niqartiina iyo gabdhihiina iyo caruurtiina iyo maatidiina raggii dooxa hayay ee sideeda bilood xabadda idinku ridahay intaa soo qaqabataan inaad maxaabiis ka dhigataan inaad video ka duubtaan waa second mistake. Waa third mistake. Waa mistake saddexaad oo maanta aad raashinsiinaysaan oo idiin nool yihiin. Hal nin nimanka saraakiisha ee sirta Soomaaliland gacanta ku hayay ee siraha badan bixin haya inaad qabataan waad u baahnaydeen oo Faisal Bootan ku jiro because ciidanku sir buu isku laayaa. Inaad qabataan waad u baahnaydeen because sir badan bay haddaba bixiyeen. Laakiin kurka inaad ka gurtaan bay ahayd. Waa saddex mistaag soo maa. Hal mistaag samaynina. Waa tala igu socota. Waxaa igu maqla abar jeclo xudun inay joogto oo ay erga u socoto. Abar jeclo hal su'aal weydiiya. Horta abar jeclo hadina. Soo Soomaaliland iyo ciidanka qaranka aad la dagaalamayaan oo kuma jiraydin mayna lahayn haa. Ciidankii qaranka Soomaaliland jabinin haa. Soomaaliland u sheegin oo maydan dhig dhulkiina haddii nalaga soo duulay innaga inoo tahay haa. Habar jecla hadal dambe yuulay dhex maray. Xuddu ba joogaan oo u joogaan. Habar jecla ma dagaal sukayaa in dhex maray oo qabiil u dhaha. Habar jecla qoola taag. Meesha ay ula baxeen ergay ku laayay way isla ogeyn sana bay ku laayeen inta la idii yeeray sidan oo kale. Habar jecla iyo idoor ahdi kama xidhmo. Idoor u tagina. Idoor gogol ay isugu tagina. Media aad ka sheegteen waxaad qabteen waxaad dadeen haddii xabad dambe nagaga soo dhaada xadka nigi baan joognaa waa iska kincelinaynaa dagaal qabiil bayna arrintu noqonaysaa. Habar jeclayna innaga isku dambaynayna period. Laakiin intaas ku egyahay. Habar jeclo waxba yeena idin yeedhan waxba idin kama dhexeeyo. Habar jeclo. Habar jecloy. Ma qabiil dagaal aad ku jirteen ila waa laydin ogyahay mise shaati dowladeed baad ku gambaraysaen. Qabiil dagaal haddaad ku jirteen dagaalka qabiilka wado oo halkiisi ka sii wado oo lagaga soo duulo dhulbaahanta dhulkiina. Haddii Soomaaliland iyo wixii aad sheegayseen ee barida kuusunaa aad ku daba gambanayseen oo baridi kuusunaynda la qaawiyey hadal idin kama dhexeeyo dhulbaahante. Riisanka habar jeclaa u socota marka aan idiin sheego. Habar jeclaa waxay u socotaa maxaabiista in ay u soo baxdo. Waxaa la rabaa in laydin shirqoolo. Waxaa la rabaa in maxaabiis laydinka qabsado oo dadka la hadlayo odayaasha la qabsado maxaabiistooda lagu soo deysto. Intaas nin walba oo dhulbaata inuu garanayaan maanta umalaynaya. Maxaabiista ku soo dhay hal ilo ka mid ahaa sii daynina. Dagaalkaasu maalinka uu dhammaado idinkii yaaba jeclay iyo maxaabiis waxaad ku wada hadlaysaan iyo Soomaaliland wixii loodhan jiray ee lagu kala dhaqaaqay abraabraa waxaad ku dhiilgaranaynaysaan idinka idin taallaa. Habar jeclo waa hadal yuuna idin dhexmarin. Waa my first information oo idin siin hayo. Danta laga leeyahayna waa in dad
laydinka shirqoolo laydinkana qabsado maxaabiisteena lagu gorgortamo haddii ayna gorgortankaas uura dhicin oo dad laydinka qabsanayna waa in laydin yiraahdo maxaabiista noo soo daaya maxaabiistana sii daynina labadaa qodob sheegaya xuddu waxba yaraa habar jaale idiin imanin habar jaale xuddunha noo imanina waxba inaga dhexeeyo maya miidiya aad ka sheegtay waxaad qabteen colaad idin ma qabno dhulkanagi maanaa dhaafin habar jaale inagaa dagaana haddii cabada ma inaga soo dhacdo colaad dagaal oo diyaar oo sokeeyo u diyaar garooba period arrintu waa dhammaatay habar jaale waxay idiin raadsa waa khalad habar jaclo ninku calentiisu marka ay waxa weeye ay waxa weeye ay qayb ka engegto ee uu dhimanhayo fadhfadhiisaa la gartaa way dheeraysay sbiid bay ku socotay habar futaxun baa loo dhubaantu futaxun buu u yaqaanaa futaxun way kibirtay aru intaasaan idin dhihi dagaalkana ciidanka oog iyo lagu urunhayo caynaba ee laydin urunhayo iyo door qabiil qabiilka u qaybsaday xabaddu ha dhacday iyagoo tababareyn ha laydinku soo shubeen aru intaas waxaan leeyahay ssc waxaa ii soo hadhay habaryonis iyo garxajis anoo og inaad isku qoratihiin anoo og inaad laydinku shaqaysto hadalkayga kolley waxaad dhahaysaa ridoor buu isku dirhayaae laakiin tashiyan baan idin siinayaa tashiyan baan idin siinayaa haddaad qaadan weyaan qaadataanna iron care haddaad qaadataanna iron care laakiin yar baan idiin sheegay rag waxaan ku maamulayaa qaar amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo toliba meerta noo tahaye ujeeddada kale waxa weeye masalaha ninkaan ii dhigay inuma muraad sheegto ninkaige maarmi kara midig ma saaraayo ninkaanige masalaha ninkaan ii dhigay inuma muraad sheegto idoor waxa la yidhahda laydinku dagaalgeliyaa waa laydinkaxeeyaa hawdaa laydin yaqaanaa waaga reebaadi aa laydinku xantaa ogaadanka xigtaan baa dhahan idoorku markay iyagaa reebaadi ay dadka xamanayaan waxay dhahaan hawdo jagaan baa laydin samaystay waxaan u malaynayaa waqtii aad ka mudan tihiin ood ka hoos bixi lahaydan jagaan inayna jirin baan u malaynayaa laakiin niman hoos baxaya uma ekidan kuwo suldaamo sheeganhaya iyo kuwo wax sheeganhaya oo imaan kala cadda gudi iyo hebel iyo odayaha wadaabka kala hayo oo uni yarafka loo gelin wallaahi billaahi tolahi nin baa igu yidhi hawarawala shaki kama qabna garaxis meesha inu qabsado way gaajisan yihiin lacagna ma haystaan odayaashu ma qayirsiinayna waana ta maanta dhacday wiilan inan baa yaacay oo xaaraaqay waxaa la yidhi doorashaa la qabanayaa dabkaa layskaga deminayaa dagaalka ku socda iyo waxaa ku dhacay baa layskaga deminayaa adiga maxaa kugu jira somaliland maxaa interestood ku haysata bal garaxisow bal ii sheeg kii yaraa meelaha dhawaaqaya liibaan sabatanisahaana ee meelaha ka dhadhawaaqaya yaroo shilmaan loo diray kii dhawaaqabay yar baabka loo gelinaya ya soomaaliduna maxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday waxaa laydin yidhi wiilasha soo xareeya inta madaxda waa la keenayaa baa laydin yidhi intii kale muuse markii loo tegay warqaddii sixii la yidhina muxuu yidhi masixii haayo oo kuwii aad qaxidheen ee ragga laaya ee hawarawal hala soo daayo anaa idin tusi kuwankana hadda joogo inta la qabtay wiliha kurka laga guraynaa anaa idin tusaayo garxajisow anaa idin tusaaya ama iswaala waxaad dhulbaanto kusoo kordhinaysaan ma jira dagaalka wax awoodoo idinkaga maqnayd oo garxajisa miyaa jirta maya inta la qabtayna garxajis baa u badnaa iyo habar jeclo waxba kuma soo kordhinaysaan haddaad heshisaanna macna ma samaynayso qaranki berida weynaa idoon halbaa leeyahay halbaa leeyahay adduunka intaan bini aadam arkaaya dadka ugu xaasidsanaa isugu daraa weeye dadkii isugu daraa wey ilmaha la gurahaya 16 years ilma ka weyn ma jiro ee ciidanka laga dhigahayo fiiri ilaahay baan kugu dhaariya nimanka aad aragtay ee midiyaha taagan iswaalhaya tooqahaya oday walba inta shilma la siiya reerkiina ciidanka ka keena leeya 16 jirka iyo ilmaha ayaan ka aqliga laga xadi karo dadka danleyda ah ee aan waxba haysanin baa 100 ama 200 oo dollar baa lagu siinayaa bishii ama ilmaha lagaga soo qaadahaya markaasa ilmihiisa lasoo qaadahaya waa ilmuhu meeshuu mustaqbal u baahnaa ee la korin lahaa dad islaana miyayna nahayna dadku nimankaad artay inta midiyaha ka dhawaaqahaya ee iswaalahaya ee sidan aanu yeeridahaya ilmaha yaryarka mooye tabar kale oo ku jirta iyo dagaal inay galaan ma rabaan nin walba caruurtiis meel bu geystay ilmaha yaryarka ee dadka danleyda ah waa dabaqadihii hindi
waxaan maqli jiray waa dabada uu sareysay tawo hoose labada nolol baa ka jirta middle classki ama nolosha dhex ma jirto idoolku waa nooca dabaqada ugu hooseeya baa dabka ciyaalkooda lagu shubaa dadka sakaraadka islaam waxay u karsan lahay baa la dhihi boqolkan kale ciidanka qaranka qoreyna waa tababaraynaa lix bilood tababar uu qaadanayaa kadibna waa lagu soconaya keen islaantii intaasaaba qanacsaba waa dhiibtay ilmihii inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun waa arrin la yaab leh waa arrin xanuuna ilmaha yeelkii iyo toban jirka ssc tashiga kale ee idinka iloobay ilmo yar hadduu yahay iyo nin weyn hadduu yahay iyo caalim hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay fadlakum cuntadiisa iyo iidoon inaad raashin siisaan iyo inaad jeel ku xanaanaysaan iyo inaad daweysaan wax macano idin samaynaysa ma jira qofkaa qabataan dile intaasaan idin leeyahay u dhiilkaa soo qaatay iyo tashiyada aan bixiyey ssc yaan soo qabtaa marka ciddaan soo qabtay gacanta taag hadal badan iyo waqti badan inaad baahtaan uma baahnid laba daqiiqo sida laba daqiiqad qaadanaysaa in yaroo xigmada inaad ku hadashaa loo baahan yahay qofkii soo qabsanhayo waarid soo qabanaya yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa cidda aan soo qabtay diyaar ahay sheegto yaan soo qabtaa qof waa inuu hadlo diyaar u ama jambalihdin baa